madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, halkaas oo lagu wado in dhawaan uu shir uga furmo madaxda urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Ethiopia iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Mustafa Cagajar. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray wada shaqeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale kulankan looga hadlay sidii loo xoojin lahaa isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galaya shir ay isugu imaan doonaan madaxda IGAD oo looga hadli doono xubinnimada Eritrea oo mar kale ka mid noqonaysa xubnaha urur goboleedka IGAD. Mukhtaar Cali Xuseen, Raadiyaha ITV-ga dalsan Muqdisho.